halwal boodaafaha dunida ka joogtaan halka aad nagala socotaan waa difaaca qaran bej iyo maxamed cali media barta aynu ku leenahay youtube-ka maanta waxaan idin wadaa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan waxaan idin wadaa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan waxaana ku codsanaynaa haddii aad nagu cusub tahay bejka fadlan like iyo follow na dheh si aad nagu dhiirigeliso halganka aynu ugu jirna qaranka haddii aad ku cusub tahay bartaan ku leenahay youtube-ka ee maxamed cali media fadlan subscribe dheh share iyo like dheh si aad nagu dhiirigeliso halganka aynu ugu jirna qaranka intaa kadib waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo hadal kooxaha dalleyda ah kooxaha dabadhilifka ah kooxaha dhibaatada dalkan iyo dadkanba u geystay iibsaday ummadda soomaaliyeed dhaqaalihii ay ka qaateen dad fara badan oo soomaali ah maanta god ugu hoos jiraan dad fara badan oo soomaali ah ku hanti beelay dad fara badan oo soomaali ah ku barakacay degaano fara badan oo soomaali ah dhibaato ka soo gaartay ayaa waxay caadaysteen inay bartilmaameysadaan ashqaas sharaf iyo karaamo ummaddooda ku dhaxle qiimana ku dhaxle waa kuma shaqsiga waa shaqsiga dhabarkayga ka muuqdo waa taliya ku-xigeenka hay-adda sirdoonka qaranka cabdullaahi kolone ninku lagu magaca cabdullaahi kolone waxay caadaysteen kooxaha cadowga u shaqeeyo inay bartilmaameysadaan dadkana qaab qaldan u tusaan annagu marka haddaan nahay difaac qaran haddaan nahay dadka degaanka ka soo jeedo khaasatan degaanka beled xaawo dowladihii dalkan soo maray waxba inooma qaban waxaynu ahayn falastiinta geeska afrika waxaa si bareer ah dowladda kenya inagu soo duushay in magaalada beled xaawo dhex bartamaheeda ay ka surato ay ka qodato derbi waxay ku sheegtay oo dhulka soomaaliyeed inay ku qaadato ay ku doonayso waxay dadka soomaaliyeed arkayeen gabdho iyo hooyooyin fara badan oo reer beled xaawo ah oo dhahayo farmaajow kugu jabnay farmaajow kugu jabnay farmaajow kugu jabnay ku hay annaga oo dhibtaa ku jirnay annaga oo dhaqaalihii degaanka ka soo baxayay ee canshuurteennii ay kala qaybsanayeen wiilal tigree ah oo doolow etoobiya joogo iyo wiilal seragoys ah oo kenyaanka u shaqeeyo magaalada kismaayo ee go-doonka a fadhiyo waxaa dhacday intaa markay xaaladdu maraysay isbeddel baa geeska afrika ka dhacay taliskii tigreegaa baxay markuu tigreega baxay kenya iyo dabadhilifyadooda waxay istuseen maadaama ay awal degaankan tigreegu haysteen inay kenya la wareegto kenya waxay soo dirtay saraakiil ciidamada xoogga dalka kenya ah ka tirsan ee KDF oo qalabkoodii wato oo waxoodii wato oo lacagna wado waxaa layskugu yeeray ciidamadii markaa tigreega u shaqaynayay ee axmed madoobe iyo tigreega ay lahaayeen uu hogaaminaya nin lagu magacaabi jiray indhakorey oo hadda ku sugan xuduudda soomaaliya iyo kenya deegaanada cumar jilcow ciidankii waa la rajis gareeyey $100 baa loo qaybiyey waxaa laga qaaday biometric kenyana ciidankaa la wareegtay markay intaa dhacday ayaa waxaa dhalinyaro ka mid ah ciidamada markaa la rajis garaysanayay ayaa gadood sameeyey way isu yeerteen waxay is yidhahdeen warheedhe war shalaytana waxaan ku shaqaynaynaa fikir qaldan oo kenyana maantana waxaan ku shaqaynaynaa fikir kenya ah shalana etoobiya ku shaqaynaynaa maantana kenya etoobiya dhul laguma haysan laakiin wayna haysato dhaqaalaheennaay qaadanaysay ma aqbali karnaa in kenya ay maanta derbigii ay buulo xaawo ka qodanaysay oo dhulkii soomaaliyeed ay ku hantinaysay inaan maanta kuwii kenya u qidmayn lahaa aynu noqonno dhalinyaradu waxay go-aan qaateen inay ka baxaan xeradii ay ku jiraan una lugeeyaan magaalada luuq dowladdii dalkan soomaaliyeed iyo hay-addii sirdoonka qaranka soomaaliyeedna ay wargeliyaan war dalkiina waa la qaatay adinkaa dowladu ah ka soo gaara cabdullaahi marka asagoo gudanaya waajibkii dastuuriga ahaa ee saarnaa maadaama uu yahay taliyaha sirdoonka qaranka taliya ku-xigeenka sirdoonka qaranka soomaaliyeed wuxuu u istaagay badbaadinta dalka iyo degaanada soomaaliyeed wuxuuna ka hortagay in degaanada daawo ay gacanta u gasho dowladda cadowga ah ee mustacmarada ah ee kenya isla markiiba wuxuu kasoo degay magaalada luuq hawshiisii halkaasuu ka bilaabay ciidamadii dowladda federaalka soomaaliya soo gaaray halkaana waxaa looga cayriyay canaasiirtii kenyaanka u shaqaynaysay
ee horgal indhokorey uu watay dabadeed ciidamadii dowladda markay soo gaareen dadkii reer Badhaxaawo, dadkii reer Doolow, dadkii reer Luuq iyo guud ahaan gobolkii Gedo aad baa looga soo dhaweeyey. Cabdullaahi dadka gobolka Gedo degan anoo afkooda ku hadlaya waxaan u naqaanaa shaqsiyad qiimo u leh ummaddan Soomaaliyeed, shaqsi taariikhdu ay xusi doonto, shaqsi dal Soomaaliyeed badbaadiyey, shaqsi mudan intaa la looga dhaxsuro deegaanada uu ka xoreeyay cadowga. Hadday dowladda federaalka Soomaaliya imaan lahayn, maxaa dhici lahaa? In deegaanadaasi mustacmarada Kenya ay gacanta u gasho, Kenyana hadafka ay ku haaminaysay muddada 8 sano iyo wixii ka horreeyo ahaa in derbi ay ka dhisto xuduud beenaadka Badhaxaawo, magaalada Badhaxaawo gudaheeda, dabadeedna ay ku hantiso, ku mulkiso badda Soomaaliya. Derbiga ay Badhaxaawo ka wadaysana wuxuu xariiqinteeda ku tagayaa. Haddii derbiga Kenya gacanteeda u galo ay qodato, waxaa gacanta u galaya deegaanada Khadiija Haaji, Dhamase, Ceelwaaq, Garilay, Faafaxdhuun, Diif, Dhoobley ilaa iyo Badhaadhe, halkaasay Kambooni ka galayaan. Intaasna dalka Kenya ay noqonaysaa. Ninka marka intaas ka hortagay ee gacanta ku soo celiyey dhul Soomaaliyeed kana difaacay cadowgii dibadda ahaa, ma mudna in la xagaagto. Annagu anoo marka ku hadlaya afka dadka deegaanka ee magaalada Badhaxaawo, dadka deegaanka u leh ee Soomaaliyeed ee degan ee muddo dhibana u ahaa faragelinta dowladda cadowga ee Kenya ee ahaana Falastiintii geeska Afrika, waxaan u mahadcelinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiishii ka qayb qaadatay xoreyntii ciidamada cadowga ahaa ee Kenya ee dalkeena duulaanka ku ahaa iyo maleysiyaadkii murtasaqiinta ahaa ee horgalladaha Kenya u shaqeynay. Annagu haddaan nahay shacabiga Soomaaliyeed, Cabdullaahi kalena ceeb uma hayno, wanaag baan u haynaa, sharaf baan u haynaa. Waa badbaadihii ummadda Soomaaliyeed, waa halgamaa sare, waana shaqsi mudan in dalka iyo dadkaba taariikhdooda ay ku xusaan. Intaa kadib, Cabdullaahi Kuurane annagu garabkiisaan taagannahay, xagxagashana aqbali maynaan leenahay. Guul iyo gobonnimo waana shaqsiyadda dhabarka ay ka muuqato Soomaaliya.